saarada biyaha ee gobolka Saraar ayaa maanta bilowday olole ballaaran oo dib u habeyn ugu sameynayso isla markaasina ay ku nadiifinayso ceelka weyn ee taariikhiga ah ee magaalada Caynaba. Sidowaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar Cabdullaahi Maxamed Warsame oo isagu hoggaaminayay ololahan ballaaran ee dib u habeynta iyo nadiifinta lagu sameynayo ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynaba ayaa nooga warramay ololahan ballaaran ee maanta bilaabeen. Waxaanu guud ahaan bay shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ugu baaqay inay ilaashadaan ceelkooda isla markaasina ay ka ilaaliyaan dadka caadaystay inta badan ee qashinka soo agdhigan ceelka weyn ee magaalada Caynaba. Raxmaan Raxiim, ugu horreyn waxaan salaamayaa qolada saxaafadda oo inta badan nala shaqeysa mar walbana na garab taagan sidii hawlaha markaanu fulino oo kale. Marka labaad waxaan halkan doonayaa inaan ka salaamo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo agaasimaha guud. Intaa kadib waxaa jirta ceelkii Caynaba ee ahaa ceelka taariikhi ah, ceelka weyn ahaa oo ay maanta daadkii meel jabsaday, kadibna biyo iyo qashin fara badan ay soo galeen oo aanu maanta bilownay inaanu dib u habeyn ku sameyno, taasoo haddii Alla ka dhigo anagu aan wadi doono insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo hawshaas way socotaa, waad aragtaan qaabka shaqadu u socoto iyo nidaamkeeda. Maxaan idhaahday, ceelkan waxaa galay qashi fara badan, saa u arkayseenba dibadda ayaa looga soo gurayaa. Annagoo ka duuleynaa arrinkii la biyaamiyey ee ahaa in la ilaaliyo nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka, taasina ay tahay ceelkan uu yahay il biyood oo dadku ay isticmaalaan. Anigu waxaan u joogay hawl shaqo Hargeysa, markii la isoo sheegay ceelkaas in biyahaas ay galeen, si degdeg baan u soo baxay. Insha Allah, iyadoo aan ku guuleysano qaybta hore aan wadno, qaybta dambena aan wasaaradda la wadaagi doono sidii loo dhammay. Haa, waxaan wadnay oo aanu imka wadnaa beeb ah 4 kilomitir, 2 kilomitir oo horaa loo dhigay, hay-adda August Fund baa wada, 2 kilomitirna imikaan wadnaa. Haddii Ilaahay ka dhigo oo way socdaan, hadda gacanta lagu hayaa, wuxuu noqon doonaa, waxa la gaarsiin doonaa markii ugu horreysay waxa la gaarsiiyay ADB-ga xagga galbeedka, iminkana ADB-gan xagga bariga ayaa la gaarsiin doonaa magaaladana MCH-ka, iskuulka Horyaal iyo magaalada qaybaheeda kaleba insha Allah, in iyagana ay u beedhaan wa rajeynaynaa. Waxa kale oo jirta intaa hawshu way socotay biraago dayactir aan ku sameynay oo kale oo tuulooyinka oo hay-adda Save the Children ay naga caawinaysay iyadana. Marka ka wasaarad ahaan insha Allahu ceelal badan oo kulli dayactir lagu sameeyna way jiraan. Marka insha Allah bidnillahi kan rajeynayna wax badan oo kale inaan qabanno. Waxaan digniin u dirayaa kow booyadleyda magaalada Caynaba in aanay soo dhaamin biyaha dhaamamka hadda galay ee wasaqdii ugu horreysay ay ku jirto, inaanay soo dhaamin booyada soo dhaamisa lagu qabtana iyadu marka ay mari doonto sharciyadeeda. Waxaan kaloo ugu baaqayaa reer Caynaba ama gobolka Saraar, waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nadaafadda biyaha meelaha ay biyaha ugu dhacayaanna ay intaan roob gelin ka hor ay sii xaadhaan, qof walibana nadiifiyo weelka biyuhu ugu dhacayaan, lagana ilaaliyo saxarada iyo waxa lamidka in lala fadhiisto meelaha biyuhu soo maraan biyo mareennada, in la iska ilaaliyo weelka biyaha lagu shubanayo. Inagoo insha Allahu bismillaahi kariim dad islaamo bay nahay oo kulleyba waxa weeyaan inta badan nadaafadeena way fiican tahay, laakiin intaasa insha Allahu aan kula talin lahaa. Taamac Boodo Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.